baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka h i v ga laga helay dad gaaraya soddon iyo shan qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib sidoo kale waxaa cudurka habitites b iyo c laga helay dad gaaraya saddex boqol oo qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib bismi llaahi ramaaniraxiim warbixin fayo dhor maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka soomaaliyeed waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd shan iyo labaatanka janaayo laba kun labaatan o afar dib u nidaaminta adeega fayadhoorka guud waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyay dhammaan goobaha loogu adeega bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud hay-adaha u xil saarnaa baarista iyo hubinta fayadhoorka ee dowlada hoose xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafaa ee h i v ga iyo habitites b iyo c kuwaasi oo qaarkood si ogaala si ugu dhexshaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka soomaaliyeed baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka h i v ga laga helay dad gaaraya soddon iyo shan qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib sidoo kale waxaa cudurka habitites b iyo c laga helay dad gaaraya saddex boqol oo qofood oo isugu jira soomaali iyo ajaanib maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hooseee xamar ow kaashanaya hay-adaha ammaanka garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda aygu celiyaan afar qofood oo ajnebi ah kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo cuntokariye iyo goobaha laysku qurxiyo waxa ay hay-adaha garsoorka lala tigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyay qof ajnebi ah oo laga helay cudurka h i v ga kaasi oo hadda gacanta dowladda de ku jira muwaadiniinta soomaalida ah ee gaareysa soddon iyo kooga qofood ee laga helay cudurka h i v ga ayaa e laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo h i v ga iyadoona la korjoogteen doono xaaladooda caafimaad baarisa guud ee caafimaadka ama fayadhoorka ee la sameeyey ee lagu helay saddexda boqolkiisa ee cudurka loo yaqaana habititiska b yo c ama cagaarshooga nooca loo yaqaana b o c waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda iyadoona la korjoogteyn doono baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteelada maqaayadaha isbitaalada daandiistayaasha biibatooyinka timojarayaasha goobaha laysku qurxiyo dukaamada lagu gado cunada khudaarta farmashayaasha foornooyinka kawaanada lagu gooroco xowlaha kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurada faafaa ee la ysqaadsiiyo maamulka gobolka banaadirya dowladda hoose xamar waxa uu mar kale ku celinayaa kow in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqsadda shahaadada caafimaad ae fayadhowrka goobta labo shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada ugu adeegayo seddex shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya ee gobolka banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeega fayadhoorka afar goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan cadeynta badqabka badeecadaha raashiinka iyo daawooyinka shan mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guulaysan helidda